guudahaan ba gobolka sanaag saaka siyaabsami iyo nabadgelyaha bilaabmay doorashada isku jirkana golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxaana shacabka reer sanaag saaka safuf dhaadheer ugu jira islamarkaana codkooda ay uga dhiibanayaan in ka badan 329 goobood oo degma doorasho waxaana musharaxiinta labada gole ee ku tartamaya doorashadaasi ay kala yihiin golaha deegaanka 39 halka golaha wakiiladana yihiin 36 waxaana kasoo hadhaya tiradii loo xadiday komishinka doorashooyinka qaranka somaliland waxaana saaka goobaha doorashada codbixintu ay ka socotay kormeer ku gaala bixinayay mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka qaranka somaliland iyo madaxda maamulka gobolka sanaag waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka sanaag sharmaake cabdilaahi cali iyo komishineer cabdiraxmaan duxood iyo bare saabka gobolka sanaag injineer axmed cismaan xasan oo guud ahaanba shacabka gobolka sanaag u baaqay inay si nabadgelya ay u codeeyaan may tahay 2030 waxaa guud ahaanba ka bilaabmay gobolka sanaag iyo somaliland oo dhan doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka taasoo ilaa hadda si nabada oo qurux badan oo daah furan noogu socota dhammaan dalka somaliland waxaa ka bilaabantay doorashadii isku sidkaneed ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka anagu waxaan ku sugnay gobolka sanaag magaalada ceelgaabo saaka todobadii subaxnimo ayay goob walba ka bilaabantay goobaha gobolka sanaag waa 399 goobood ilaa iminka warka aanu hayno ayna soo gaarayaa goob walba si habsamiya ayay u socotaa marka bilowga ay bilaabmayaan doorashadu ee saacadaha ugu horeeya 7:00 ilaa 9:00 had iyo jeer waxaa dhacaa jam iyo waxaa dhacaa iyo technical error yar baa dhaca waa wax lagu yaqaano doorashada laakiin iminka wax walba sidii loogu talagalay bay u socdaan aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka sanaag oo runtii aan ilaa xaalay ka seexan gobolka sanaag sida ugu dhici lahayd si wanaagsan oona soo abdeed gareynaya kolba meeshay wax marayaan iyo waxyaabaha jira aad baan ugu mahadnaqayaa isagii saraakiisha ee ku sugan gobolkan insha allahu tacaala sida aan sheegay waxaanu rajaynaynaa gobolka inay si fiican uga dhammaato waxaan ilaahay ugu mahadnaqaynaa ugu mahad celinaynaa alxamdulillah aanu leenahay in goob kasta ay saaka xilligii loogu talagalay ay doorashadii ka bilaabantay si nabadgelyo oo salmiyana ay maxaan ku dhahday uga bilaabantay meel dhibaato laga soo sheegayna ilaa iminka aanay jirin waxaana telefishinka caalamiga home cable tv aleedadoodaa ku marayay goobaha doorashada caalamiga home cable tv waxaan dareenkooda wax ka weydiinay kan waxaan u taaganahay salaadii subax baanu nimi inaanu codayno baanu kayuga ku jiraa qoraxda u taaganahay xildhibaanadanu soo saaray naado baarlamaanka iyo golaha deegaanka nabadgelyaanu ku taaganahay si fiican bay noogu socotaa maasha allah waxaan joogaa goob ka mid a goobihii birdaha ee laga codaynayey insha allah waxaan u codayn doonaa waxaan cod ugu ridi doonaa insha allah musharax golaha baarlamaanka iyo degmada insha allah aanu ka rajayn doona inuu si fiican ugu shaqayn doono gobolka iyo dilaa yihahda insha allah qof kasti musharaxa uu jecel yahay isagoo habiya oo aan maxay ahayta khalkhal kaga jirin oo u fiirsanaya sida uu qorayo oo ugu ridayo ayuu ka fiirsanayaa mushaar wuxuu rabo ayuu dooranay anagu waxaanu nimi halkan saaka salaad 6:00 subaxnimo kayugu uu dheer yahay aad bay u socotaa si fiican bay u habsamayaa bay u socotaa doorashadu annaguna dareenka iyago aad buu wanaagsan yahay insha allahu daciddaan u codaynaynana sigriti baanu insha allahu tacaala ku codayn doon waxaan u codaynaya waxaan meesha u yimi inaan u codeeyo golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka isku sidkan labada qof ee anigu markaa doonaya waxaan dooranayaa qofkaan anigu ii sharaxan ama qofka aan ka arkay inuu qofkani yahay qofkaan anigu dooranayay ee aan ka arkay inuu gobolka horumar usoo kordhin karo golaha deegaanka iyo baarlamaanka kolay saaka waxaan diyaar u ahay inaan u codeeyo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka insha allah waxaan rajaynayaa inay doorashadaasi si nabada ku dhammaato waxaan ku jirnaa doorasho doorashadaasoo ah golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanka taasoo waxaan kugu dhahan maanta kayuga ugu jiro shucuurteedu aad bay u kacsan tahay aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii musharxiinta aan u codeynayana waxaan jeclahay 95% inuu ilaahay nagu guuleeyo iyo musharxiinta kale ee gobolka ka sharxanba waxaan soo joogay ilaa 1968 ayaana garanayaa doorashadii dhacday oo in cigaal oo prime minister kusoo baxay loo codeynayo ayaan iflaka gala oo wax ka garanaya tanna maanta waan joogaa intii somaliland doorasho kasoo qabsoontana goobjoog baan kaga garanaya wax badan baynu kala duwayn tantii ka horeysay berberaan ka kalay tii kasii horeysana burcaan ka kalay si aadaba bay u kala duwayn tani waa doorasho weyn oo culus oo mataanaysan oo isku sidkan oo bilaa buuqa oo bilaa rabasha dadku waa dad aad u bartay aadna u fahmay nidaamka loo codeeyo ama nidaamka laysu doorto maanta waa maalin weyn waxaan leeyahay dadka fartiina maanta codka xoogu bixiya qofnii codka la habsaamin
waxaanu doonaynaa kuwii na matali lahaa. Isbeddel baynu u baahannahay, fartiina aan ugu huyelino dad wax noo qaban kara. Waxaan u mahadcelinayaa ciidanka nabadgelyada, sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliska, militariga, sida wanaagsan ay hawsha u wadaan, sidoo kale nimada komishinka baa iyagana u mahadcelinayaa. Waxaan anigu ahaa Maxamed Cabdi Isxaaq, aan codeynayaa maanta 12 May ayaan halkan ka codeynayaa. Waxaana ugu ridayaa ninka aan hadba la socdo ee aan xisbigan la socdo, labada musharaxa isku sidkan ayaan u codeynayaa. Golaha deegaanka iyo kan wakiilada labadaba waa ka soo codeeyey, ilaa iyo 96-kii waa codeynayay. Tanu waxba kaba duwanada, waa uu nidaamkeeda yar xoogaa adag, tan waa ka yar nidaam duwanta. Waagaa hore waa nidaam fiicnayd, haddeerse siba yar gacan culus tahay halka kanu. Dees intaasaan ku soo koobsanaya. Ma jiri jirtay laba doorasho isku mar la codeeyo golaha deegaanka iyo wakiilada? Haatii 96-ka baa la isku codeeyey, kuwa kale waa kala soconayeen. Waa sida saad u aragtaa doorashadan ka hirgashay Somaliland, saad u aragtaa? Waa fiican tahay xagga maaragtay guud ahaan Somaliland ahaan. Maxamed Iidle Xasan, waxaan halkan u imanayaa saaka codeeyo doorashada deegaanka iyo baarlamaanka labada kaadhaan ku rido. Hawshuna way nagu yara adagta culusta, waqtiguna waa waqti dambe, qoraxduna way kulushahay. Dadweyne waxaan leeyahay codsanayaa komishinka iyo shaqaaluhu waa inay u fududeeyaan dadka shaqada. Anigu runtii ilaa 4-6-kii baan garanayaa doorashooyinkii, 4-6-kii baan garanayaa. Marka waxa weeyaan doorashada tan hal ciladoon yar baan ku arkay. ciladaas waxa weeye qofkii markuu maantooda fayl ku soo jira la odhanaya halkan ma tiida meel la tag. Marka waxaa ka wanaagsan mar haddii aad magaalada qura aad joogto in hal meel meeshaad doontaba laga garido. Anigu intaas xoogaa, laakiin sidoo kale waa degan tahay, waa wanaagsan tahay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Runtii doorasho ka qurux badan aniga hore iima soo marinba. Waxaana leeyahay guul Somaliland, guul baan alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waa si fiican bay codayntu u soconaysaa, aad baa loo wanaagsan yahay, dhibaatana ma jirto, si fiican baa loo codaynayaa.